wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda sacuudiga ayaa sheegay in dalalka khaliijku ay qaadi doonaan tallaabo ay ku xoojinayaan amnigooda haddii ay iraan hesho hub nukliyeer ah wada hadalla aan toos ahayn oo u dhexeeyey mareykanka iyo iraan oo lagu badbaadin lahaa heshiiskii nukliyeerka ee laba kun shan iyo toban kaasoo washington ay ka baxday laba kun siddeed iyo toban ayaa hakaday bishii sebtembar madaxa nukliyeerka qaramada midoobay ayaa walaac ka muujiyey hadalle ay dhowaan iiraan ku sheegtay inay xoojinayso kobcinta awoodeeda yuraniyum-ka haddii iraan ay hesho hubnukliyeer ah oo shaqaynaya natiijadu waa mid aan la qiyaasi karin waxaa sidaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee sacuudiga faysal bin farxaan al sacuud oouu ra-isi bixiyey isagooo ku sugan shirka siyaasadda adduunka ee abudabi waxaan ku jirnaa meel aada khatar u ah oo gobolka ah waxaad filan kartaa in dalalka gobolku ay si dhaba u eegi doonaan sida ay ammaankooda u sugi lahaayeen ayuu sii raaciyey hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee sacuudigu hadalkiisa ayaa laga arkaa mid u dhigan in dalalka khaliijku ay iyaguna raadsan doonaan hub nukliyeer ah haddii iiraan ay hesho wada hadallada nukliyeerka ayaa istaagay iyadoo quwadaha reer galbeedku ay iiraan ku eedaynayaan inay la timid dalabyo aan suurtagal ahayn waxayna kadib diiradda u weeciyeen dagaalka ruushka iyo ukrain oo iminka saamayntiisa dunida laga dareemayo waddamada khaliijku waxay sidoo kale aada uga warwarsan yihiin gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale diyaaradaha aan cidwadin ee tronta loo yaqaano ee waddanka iiraan kuwaasoo weeraro ka geysan kara meel kasta oo gobolka ah